جامعه بدر يا هشيس لقى شيء لبا جامعادود او كميده جامعادها ugu waaweyn wadanka Suudaan jaamacadda Badar oo ah jaamacad ay ictiraafsan tahay wasaaradda tacliinta sare ee dalka Suudaan ayaa waxa heshiis wada shaqeynayd iyo iskaashi ay la gashay jaamacadda weyn University of Qatar oo ku taala wadanka Suudaan ahna jaamacad xukuumadu leedahay waxana heshiiska kala saxeexday gudoomiyaha jaamacadda Qatar Prof Ibtisaam Al-Dayib Al-Chak Ahmed iyo gudoomiyaha jaamacadda Badar Mubarak Ibrahim Ar waxay sidoo kale jaamacadda Badar ay heshiis wada shaqeynayd la gashay jaamacadda weyn University of Kasala oo ku taala dalka Suudaan oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn wadanka Suudaan waxana dhinaca jaamacadda Badar heshiiska u saxeexay gudoomiyaha jaamacadaasi daryaqaan Mubarak Ibrahim Ar halka jaamacadda Kasala nal ay u saxeexday gudoomiyaha jaamacadaasi Prof Aamina Maruuf Bashiir Cusmaan jaamacadahan ayaa kula heshiiyay jaamacadda Badar inay ka wada shaqeeyaan dhinaca cilmi baarista macallimiinta tababarada iyo kor u qaadista tayada waxbarashada واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها